سيدا لغسو حكتي حمناكا ترسان فيلا صوماليا مدحوين حسن شيخ محمود إيهو قاميه جوبالان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيها سيهو سيهشيس وقاري قد يد مدبادان عكرنيد تاس او دولد يوهو قامين ايه مدحوين هوري محمد عبد الله فرماجو اي كوغول در ريستي حالوهلي سيدا سيداي حقيق جنيان معلومات كالهلي هشيس كان ايه وحا او كوساب سنيهي قيبتا افرتني سدحاد عيدان كحوغ الدالكا وفدق يوذو ايهي مقالادا كسمايو يحرون تكوميلغار كاهي جوبالان مامول كوه قامي احمد ندوبي ayaa muddo dheer ka biyadii danaa qaab kullo wajahay xaaladda ciidanka xugga dalka qaybtiisa Jubaland iyadoo uu san jirin wax heshiis ah oo u dhaxeeya iyaga iyo dawladda federaalka Jubaland ayaa xilligaas waxay ku doodeysay in laga tala galiyo qofka loo soo magacaabo taliska qaybta 43aad hubka ay helayaan howlgalada ay qaadayaan askarta loo soo qorayo iyo waliba mushaarka la siinayo heshiiska labada masuul oo aanan faahfaahintiisa lahaynin ayaa waxaa dulbadiiba ka dhashay in markii ugu horeysay muddo 4 sano ah ay magaalada Kismaayo tagaan saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka xugga dalka saraakiishan ayaa sanadkii 2019kii waxaa laga soo celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo sababa la xiriira in maamulka Jubaland uusan raalli ka ahayn xilliga Kismaayo laga soo celinayo saraakiishan waxay ahayd iyadoo wax yar uu ka hor xilligaas uu magacaabi madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabistan ayaana waxay ku soo aaday iyadoo Jubaland ay cabashooyin badan ka tirsanaysay maamulkii uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo waqtigaas tabashooyinka Jubaland waxa ugu waaweynaa in maamulkii Farmaajo uu ku sameeyay beegsi gaar ah iyo inuu madaxdii waqtigaasi jirtay ay si gaar ah u doonayeen in meesha ay ka saaraan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe hoggaamiyaha maamulka Jubaland hase ahaatee isku dayadii ay sameeyeen ayaan u suuragelin sidii loo qorsheeyay Jubaland xilligaas mas'uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dawladdu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo dowladaha Itoobiya iyo Kenya kala hadlay qadiyadda la xiriirta sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madobe hase ahaatee xukuumadda Nairobi ay si xoogan uga hortimid ayna hadalkaas isku seegeen iyaga iyo hoggaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saraakiisha gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in durbadiiba ay bilaabeen kulamo iyo kormeer ay ku sameynayaan xeryaha ciidanka xugga dalka ee magaalada Kismaayo halkaas oo askarta joogta ay aad u yar tahay uusan oolin saad ciidan oo tiro badan heshiiska cusub ee Axmed Madobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli waddanku uu dagaal ku jiro isla markaana deegaanada Jubaland aysan weli ka bilaaban howlgallada lagu soo afmeerayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab